دغالمينا وا اوغتيينو ميشي جوغان وا اوغتيين انغ مخان ولا نيسان ما حدد كيغ ولا نيسان والله لا سميهلايو اسكو قوس واي بوحد انتو وا هل رير وا هل قبيل وا هل لف واي واحد انتنا فاميلي بديين نيني ناغتيسي عرورتيسا ميد با مدخي سيما لغا سو رادي غوبل كي كلا ساكه لهر الا خالي با ديغ لو بخ لو بخاي حمر ما غواضي با لغا واي مدياريدا لغا واي بيري بي تبعاني بيرو هودي با لغا ايرينيا غريو هودي با لغا ايرينيا هركا با لو عرر hooyo iyo caruurteeda iyo dad kale oo tiradooda gaaraysa 22 qof oo daya ku geeriyooday duqeynay dawladda federaalka Soomaaliya ka fariisay gobolka Shabeelada Hoose gaar ahaan deegaanada Baqdaad iyo Baldooska hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose duqeyntan ayaa hooyadaas iyo caruurteeda waxay ka soo gaareen dhimasho iyo dhaawac dadka dhaawacyada ah qaar kood ayaana waxa la keenay isbitaalka Madiina ee ku yaala magaalada Muqdisho kuwaas oo xaaladoodu aad u liidato lagu dabiibay halkaas ehelada hooyadaas iyo caruurteeda warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dadka duqeynta loo geystay ay yihiin dadkoodo aysan ahayn xubno ka tirsan al-shabaab waxayna sidoo kale madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen in ay booqdaan dadkaas oo xaaladooda u kurgalaan yihiin dad beeraley ah oo meel dhowan ina oo wax lagu rid oo hal fiil ka soo jeeday ilaahay qadistamiya hadii dad la waxana dadka meel ay joogan hala aasto hada la waxa laakiin hooyooyin isbitaalada jiifaan wax gurmad oo u sameeyay hada inay si jirin markaas isbitaalka la geeyay hada dadka badanaan inta loo soo daab gureey ilaahay qadismaan san cadaalad maan cadaalad bay jirto dadka meel ay joogan waa ogyahay ha loogu tago shacabki yaa la lahayn maanta yaa la lahayn geedo hoostada ay go'tay ayayga soo man ee ilmi inay la soo qaxeen ee meesha kurmaan cad ka qara hidibkooda la qara dhaawacooda ilaa hadda ku jiro dhulka aan la laayahay waan ham fimil ilaa haqiisamaan cadaalad ay jirto san cadaalad ma yahay cadaalad hala firsho jalay abaaro sideedii oo kale ayaa dagaal wuxuu ka dhacay deegaanka Jambaluul oo u dhaxeeyay ciidamada dawladda iyo qolada ka soo horjeeday dagaalka kadib xalay magribadii dad beeraley ah oo deegaankoodii ka soo barakacay oo beeri u soo barakacay ayaa beeri lagu duqay oo hal famila oo hal reer ah oo gaara dhimasho waxay gaaraysaa ilaa 21 waxa dhimatay oo hal famila oo hal reer ka soo jeeday waxa dhaawacantay 19 waxa dhaawacantay oo hal reer ah wax dhintay oo dhan isku dar dhaawac iyo dhimashada waxa waa 40 qofood waa hal reer ka soo jeedan caruur iyo haweenan u badan waqtay aan qoysas aan duqant babisay ha isku qoys waa wax dhintay waa hal reer waa hal qabiil waa hal laf waa waxaad intina family badiyihiin nin inaagtiisa caruurtiisa nin inaagtiisa caruurtiisa gabar iyo hooyada caruurteeda taas oo badiyihiin caruur iyo haweenan u badan wax raga hadda waxa ku jiro oo dhaawacna waxa ku jiro laba rag dhimashadana waxa ku jirto laba rag inta kale haween iyo caruur oo wax dhintay wax gurmada ah heshan ma jiro inaha maya dhaawacyada xalay la dhaawacay saakay ayaa loo gurmaday saakay subax loo gurmaday ilaa xalay xalay markay jugta dhacday madfac kubad markuu ku dhacay raga u gurmaday oo tuulada diriska joogay markay tageen ayagana waa lagu dhuftay markay mid kale dad kale ku dhaawacmay oo ku dhintay gurmad saddexaad tagay waa lagu dhuftay dad saddexaad dhaawacay xalay dhaawacmay gurmadka ugu horeeyay saaka heleen baqdaad la yiraahdo tuulo baqdaad la yiraahdo deegaan baqdaad la yiraahdo Jambaluul wax yar u jira waxa u dhaxeeya Jambaluul iyo Basra u dhaxeeya marka een maxaa dhibaato sii jirta walaa diyaaradaha duqaysan aniga diyaaradaha duqaysay waxa wax duqay diyaarad waay ma ahan madfacna ma ahan hoobiyana ma ahan wax wax duqay diyaarad waay xalay ma dhacay waxa diyaarad guuxeedina waa laga maqlay tuulada dhan iyo waa meel hadiriska waa laga maqlay kul waa laga warqaba diyaarada duqaysay dad shacab oo maatiya oo beerliya oo waxba galabsanin oo caruur iyo haween u badan lagu leeyahay meeshaas tirada dhimashada 22 waay dhaawacnu 17 waay oo hadii stool midina ku jiraan dhaawacyo dhan stool midina keenay waana waa qaarna waa dareen yihiin qaarna waa inta waxa dalbaleena dawladda waxa ka dalbaleena dadku waa dadkeedii waa dawlad Soomaaliyeed dadkeed dawlad ku tahay dadka ay xasuuqday ee xasuuq ugu geysatay inay xuquuqdoodii iyo cadaaladoodii ay helaan ayaa dhacday ilmo saqiira caruur iyo hooyadood oo meel ku gambanaya ayaa la qarxinaya dhibaato taala cid wax qabanaysa ma leh meel waxa loo cuskada ma leh hadii la aruuray dadku waxba qabsan waayo beerihii bay tabcanayeen beerahoodii baa laga eriyanaya guryahoodii baa laga eriyanaya halka baa loo carara muslimnima hadii jirto oo ay dadnima jirto oo ay dawladii jirto dadkan waxa loo qabta haddaan loo qaban karayna dee waa war cada wax ma yaqowda maqashi waxana u qaban saddex aruurii hooyadood baa dhintay mid baa madaxiisa meel laga soo raadiyay gobolkii kala saaka la helay
إلا حالي بادي غلوا بحلوا بحاي حامر ما جوادي بالعكس وين متيارد على جواه دبعتها ماشة طال رفعة دجال مال حوينا حتى الشيخ محله وما ضو حقبه هذا نزق بناينا ده كرسي كيس كجدك مع ملعيال هو فدي وما ضو حقبه ما هو قبل إنا لله وإنا إليه راجعون وعن هالك أو تعسينا يا إل كيجة لما شذي دعوة سوق هاري أنا كريت أنا وحمر عند جناي لكن واحد يبقى كده عي وأهل كي وياه أولو وياه راي تولو دودي يبهره دي أدي له شيء لها أوران لها ورحال كان سجى بحه ويسجى تجي لها ين بل سكيرس أيا ديارة دي وياه رين بيري على لو تجي وح أقدر أنا حواي جبر أو دور يتون كويس كسوي جهده وعنوير أو أفر جرة أيا كفكتي رين دنو حاك فكتي هل جورا كفكتي مركا أنا وح أقدر غادر كرنا معها dowladdu waa in arintaa naga soo talisaa weena saxweena xasuuqeen ari ari dhintay halka hadashaan ari dhintay intaas oo ka hadashaan bini aadana leenaysan bini aadana leenaysan anagu waan la xasuuqay waxaan la xasuuqay dowladana xasuuqday ee diyaaradii ayaga caabinayna xasuuqday cid kale mana xasuuqin dowladdu waxaan ka codsanaynaa inay arintaas ay ka soo taliso ee gudi u saarto dhaawacyada hadda isbitaalka ay jiifaan madina ay jiifaan isbitaal madino xilan jolo shaakir rubahinta dalsan muqdisho